gudida tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo safaaradda Taiwan ee Hargeysa ayaa imtixaan ka qaaday 30 arday oo 12 ka mid ah ay deeq waxbarasho ka heleen dalka Taiwan. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay imtixaankan iyo deeqdan waxbarasho Cabdi Ismaaciil Yunis, gudoomiye ku xigeenka Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah tanahay Higher Education Commissionka iyo safaaradda Taiwan inaanu halkan idinku soo gaarsiino, inaanu markii labaad ardaydii scholarshipka ay Taiwan siisay inaanu halkan maanta imtixaankii ku qaadno, interviewgiina weli wadno. Waa markii labaad iminka bishan aynu ku jirno. Markii horena ilaa 22 arday bay ahaayeen, maantana waa 30. Waa inta anagu aanu ku qaadanay imtixaanada iyo interviewga, laakiin marka u dambeysa way soo ururaysaa. Waxa laakiin runtii mudan inaan isdul taago arrintan iyadaa sidaan u wadnaa waa si aad iyo aad u daha furan. Oo ardaydii markii hore xagga ayay kuntay dalbadeen loo soo jawaabay jaamacadii Taiwan usoo jawaabtay, ayaanu anakuna halkan soo sii kala saaraynaa laba siyaabood ba imtixaan qoraal ah iyo mid oral labadaba. Marka arrintaa iyadii waxaanu doonaynaa inaan ummadda ugu bishaareyno nidaam aad iyo aad runtii u hufan oo aan jecelnahay, doonaynana kuwa inoogu mudane inay insha allah inoo soo baxaan oo maadooyin fara badanna inoo soo bartaan master's degree minimum. Qaar baa laamushuna ugu jira oo 3 sannadood noqon doona iyo 2 sannadood oo xagga fiilka ah. Geesta kale, Nabiil Chancha Wu, ku-xigeenka wakiilka Taiwan u jooga Soomaaliland, ayaa isna sheegay sida ay ku timid deeqdan waxbarasho iyo faa'iidada ay u yeelan doonaan dalkooda hooyo marka ay waxbarashada soo dhameystaan ardaydani, isagoo sheegay in nidaamka lagu soo xulay ardaydan oo ay iska kaashadeen xafiiska safaaradda Taiwan iyo gudida tacliinta sare ee Soomaaliland uu u dhacay qaab daahfurnaan iyo cadaalada. Wakiil ku-xigeenka ayaa sheegay in deeqdani qayb ka tahay deeqaha waxbarasho ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Taiwan ugu talagashay jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana ay rajeynayaan in ardayda wax badan ay u tari doonaan dalkooda marka ay aqoonta soo dhameystaan.